بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكني والحقيقة فالذي ما أنت وحن غانسا إن بيش عالم غار كم إذا يكون ده إن شرين حسبية معارض كهوره أي وتجيب حكى لكل مين يحس بجودني أو درشة ينكو قريب قالوا دوني يا وشد وش رجلا وتفارقين يا إن تاجر ياشيش لبذا قدموا سعر ما دوني نكهله أنا بلعب إيه إن ترشد ورفضة حسب جوادني ويسكو هيين مدوين كانوا تنبيي إن قدومي حسب جوادني وآخر سحات علي إيه لما إن كادرين تا ديجان أول بره إيه كلاس إيه لسه أعطى حسب جا وحي إسلقرتين إني لقى مارمان تهاي أدريك قلي أنا وفرنين إني دورشة ورفضة كخيب قلان مو يعني عبد الرحمن عرو وديغان كيسو قصبيو أما ضد كي حسبي قوح قشري ديغان كيسو قصو تشيدينا وحا أي تاغيهين أما أي سيو كدر قيان إن أنا أقبلين دورشة ورفضة تاسو حدو أقبلي واينا أي أدران تهاي وقول كيو إدلاح ركولا دنيا أرنتا سوا أرهين آدي آدو آدك إن وأنا مت هرتاجن وعقبت كوح وحيكون دمبين السنة وان كسي فعلونا ياي وحيكون دمبين السنة إنه كو قصبيهين أو تلدا وحرسي سوتشي دي أو رضا إنه قلاني أي سعونسو بكوز تكالي عدلا أيا دبعي لغا قادنية دي أي قلوا أيا ورقا سوتاجن توانكا أورورا أيا دي كانتا بفنية بركا ان قصبين نقونسا انت لا حرس لقاتو هذا هو هذا سيدي لو شيء لها دتكي تاغرياش حسبي وطني وها ديغانك عبد الرحمن كسو تشيدي او قربچوك يي قلقل چوك با ارنتاس ان لق كرين او مركه هور بين لو شيغي سببتنا واحد نقونسا مدحدا اي دبا السعوديين او ان مرق رنتو وشيغي بنت اد كوما ويلسو dadkaaga iyo lafahaaguba waxay sii fogaaneysaa mushaakilkaaga waxaan idin kala dilaysaa dadkii ku daba socday ee hoggaanka waahid maanta waxay la xalin kari laayeen dadkii taageerayaashooda u ahaa inay halkii ay gaarsiiyeen ka soo celin kari waayeen shay waxa hadlay ninka la dhaxa marji iska mu hadal wuxuu ku hadlayay fariin xirsi u soo dhiibay sidoo kale waxa hadlay ninka galaal la yiraa wuxuu ku hadlayay isna fariin xisuus soo dhiibay gudoomiyuhu labaduba waxay si yar oo qunyar ah ugu sheegayaan dadkii taageerayaasha ahaa inay doorashadii ururada ka qayb galayaan waa loo gaalgaalayaa gaalgaal sida caruurta waa la suuxinaya marka la qalayo dadka waa la suuxiyaa suuxdintii waa lagu wadaa dadka dhan ee soo taagan ee ku xoogiyo xoolaha beelay xisbiga ee aynu ogeyn ee qabyaalada kula socda waliba waxaa lagu bareerayaa runta loo sheegi waayo oo sida caruurta loo dhaqdo oo la oran karo waayo xisbiga xisbigu wuxuu noqday ay ururadii ka qayb galay oo waqtigiisu uu dhamaaday dariiq kale inoo furnaa ma jiro sharciyeena dhigay waa ku qasbanahay beeshi caalamka waxba kama hayno gudihii dalka waxba kama hayno sharci weyn hor taagan awood aan sharciga gacanta ku qaadinana ma hayno intaas uu dhinkar leeyahay marka waxay noqonaysaa in la isku horimaado oo iyada oo la kala jabay doorashadii xisbigu uu galo dadka qaar baa ku dacwoonaya oo deegaanka cabdiraxmaana xisbiga gudoonkiisa la loo soo celiyo تحسب يوم قدوم كيسر واحد شايف كتير ما تنتهي شايف كل قليل غير صار يو ما هي فايل كيسي يو دوك متس كيسي قد ذا ورفض الله قد بيجي ينا واحد يوسي قد بس كم شو كم رأي أبي مكر مكر هالك أنا مين لقى سو علين كرو وما تنتهي قدوم كي عبد الحرس لقى سو ورتشيو هذنا عبد الرحمن لقى سو علين كرو عقل قال ما ورب بدل يسوي ديبتي والله كان قالنا يو تنظام يحسب يده يشرو طلق يد دول النظمها اللي دول دول بيسوق لي يعني مركا يعني وحا هكا كتشرا اسفهم الآن كدن بين دونتا اون ان يدو لك لتبي دورشة ورد لكو دوان نوحا نسوق نابا
iyada warbaahinta la isaga jawaabo la isaga jawaabiyo oo kaadariyiin badan oo qabyaal kula socotay ama ku xoogiyo xoolaba beeshay ay warbaahinta ka hadla oo la isku hor yimaado shakila weyaan taas waanaynu sugaynaa waana intay laga wareegayo waxaa kale inu sugaynaa Faisal Cali Waraabe waxaa lagula ballamay in dee aan doorashada la gelin rajo ma hayo isagu uu doorashada ururada ku galo ma hayo wuu ogyahay haddii la galay inaan ugan beersan helay maanta isagana wixii lala galay ee ahaa ma galayno dee waa hogaankaa loo furaya oo iyagu waxay qabaan rajo ah waa soo bixi kartaa laakiin isagu ma qabo halkaana Faisal ayuu ku sugaynaa isagoo warbaahinta afka u furta dhowaan marka halkaa lagaga guuro isagana labadaaba waan filanna beesha caalamka timi beesha caalamka xidhiidhay la sameeyey beesha caalamka waxay ku qancisay in teedi Noofambarna aanay waxba dhicin rabashna aanu jirin ammaan darrana dalka aanay ka jirin sharciga lagu dabaalayo commissionka muddadii uu qabtay madaxweynuhuna waabu yidhi waan ku diyaar baan ugu ahay doorasho oo taagan yahayba inaanay dhaafin baxilliga waxaa doonaysa waa maxamed cali nimanka waxay yidhaan waxaanu doonaynaa annaga waxaan amro commissionka de commissionka hadduu amro madaxweynaha commissionkii uu qaatay de waxaana doonaysa waa maxay yacni waxay doonayaan marka exit ay ka baxaano yidhaahdaan beesha caalamkana qasabtay beel caalamna cid ma qasabto maday qasabto ma jirto laakiin ayagu exit inay ka dhigtaan ayay doonayaan ay yidhaahdaan beesha caalamkana qasabtay iyo commissionkana qasbay iyo dalkaygaanu taraasulay dal loo tanaasulayna ma jiro waxba looma reeban dalka iyo dadkaba tag baa wuxuu sheegtay telo looma dhigan waloon loo dhigan maanta waxay la kulmeen safiirka Denmark oo dowladdana la kulmay xisbiyada mucaaradkana la kulmay wixii ay kala hadleenna wuxuu noqday waxaanu waxba isagu uga qaban karin oo wajigabax ayay kala kulmeen sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa maanta isla maanta qaar ka mid a ururada oo aan filayo inay ilaa 5 urur noqonayaan ayuu gelinka dambe la kulmi doonaa halkaa wixii ay dadka u sheegi lahaayeen oo ahaa beesha caalamkana qasabtay beel caalam waxma qasabto waxaa lagu yidhi uun doorashada dalku u diyaar garoobay waana nabade doorashada ka qayb qaata madaxweynihiiba xisbigiisii oo khamaar ku jira oonu hurinu soo baxay banaanka dhigay deedina u diyaar garooba waxaynu sugnaaba waa iyaga oo dadkii ay fogeeyeen u sheegi kari waayey u sheegay runta iyo iyagoo kala jaba oo iyagoo kala jaban oo kurtina doorashada ururada gala waxaad qarsataa uu ku qarsadaa dadkuna caruur maaha maanta loo sheegayo oo kolba iyo inta la qaniino haddana la afuufayo ururkaasi wuxuu noqday urur faylkiisi uu ku xariisan yahay guddida ururada ay gudbisay commissionka qaranka oo ku sajalan oo u diiwaan gashaday guddoomiye Xirsi Xaaji Cali oo aan deegaankiisina cid ka wadan kan kalena doonaya inuu usoo saaro oo beritoole uu banaanka dhigo ninka adeerkii mujaahidkii weynaa ee halkaa gaarsiiyey ee siyaasigii dalkeennaba ugu weyn ahaa cid la dhigay ma cabdiraxmaan buu daahaya maya talo maanta idin taaganti waxaan kaga baxaya Oh,
وقلبك يا